adiga oo fursad u helayay wadankan ay fudud ahayn wax la barto adigu fursadaadii waxaad u sadqaysay in ay carruurtaadu wax bartaan sideed ku keentay idinkoo labadiinuba meedan fursad wada heli kara inaad barataan marka lix qof baan hayay marka lixdii inay wax bartaan wadii xilkooda aad qaado iyo inaad adiga wax barato ayuu bay noqonaysa because waxbarashada halkan haddii la galo saddex dariiqa loo nool yahay inaad waxbarato deyn qaadato oo saax tagto inaad shaqayso oo dee mas-uuliyadda qaato markaa obadkii reerku wax bartaan inaad ku nooshahay cayd oo dee cayd wax ku siiso oona markaa waxnaaiska joogto markaa saddexdaa wada ayaa kuu furan dee saddexda markaan eegay dee toddobadaa qof inay horumar iyagu sameeyaan wax bartaan iyo aniga waxaan door biday iyaga nimankii imanka mid waa waa ners bay ka baxday oo way joogtaa reerka iyo xaaska iyo caruurtaba leh islaanti iyona caafimaadkay barato iyona iskuulkaa nerska ka baxeen markaa dee todobadoodii ba baxeen imanka anigaba bashana ayaan doonaya inaan halka ka wado jaamacadaydio aan dow ugu noqdo haddii aan layna inaaddaaadiilahay cimrigaydaay marka waxyaabaha hadi soo maraa kamid ahayd kelmadaan ku leeyay imankaan ku furanaya bergaan imi halkanan jaamacadda gelayay ayaa la yidhi wax barta markaa nimankan waxay u baahnaayeen infact xisaabaadka waa loo baahnaya faceliska dhakhaatiir bay u baahnaayeen waxay isagu dhahaen waxaan gal subjegada dhakhtarnimada waan la yaabnaa waxaan lahaa anigo anigoo dhowr iyo afartan jir ku dhow manaa dhakhtar noqon karaa oo maxaa fasl waxay leedihi war wax yaroon ku shaqaysta dhaqaale iyo barac markaa sigii la yaabanaa inuu lahay soo qoladan dhallinyarnimada waxu taqaanaya ilaa shan iyo afartanka markaa i qanci waayen baan ku ma taqaana shan cimrigeyguba shan iyo afartan buu sugaa kontan jirba ma gaadhno markaa anigu oday baan ahay kuwayga bara waxaad doonaysaa markaa kelimada taala dabeetana waxay ii keeneen nin shan iyo toddobaatan jir ahoo benshan galay oo aan wada fiisan jiray xisaabaamaa dhacay yaraantiidan xisaabta ku xusan laba b h d buu sitaa imankaan duba baranaya arrintaas waxay u kariftay inaad da kastoo tahay aad wax baran karto marka waay aqoontu wax laga gaboobo maaha infactna waxa muhiim ah dee markastaba kaa horeeya kuwa yaryar da'diina yari waa naga idinkaa ah xoogii dalka idinkaa ah xoogii ummadda markaa in laga fakaro iba da'day ka yartay idina kuwa dhashay inaad kasii fikirtaan laga maarmaan waayo wax kaliyan horumar ku gaari karaa waa isbedel waxa weyaan waa aqoon.